kusoo dhawaada barnaamij ama ku booqanay maanta tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Gabile deegaanada miyiga ah maanta waxaan booqan doonaa oo soo mari doonaa deegaanada kala duwan oo ka tirsan gobolka Gabile gaar ahaan dhinaca Koonfureed arkaba ay la jooga tiim ka mid ah asxaabta kameramankeena Axmed Nuur iyo Axmed Qara isna nala jooga kusoo dhawaada إنه كانوا بيحب دماء وحن صامر دماء غارك من تريكا نبص على مسرع بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله. ما أنت واحد إنه صاير دايرة مع حالها بدك تديهم كاي كنوا ليين مركا كل عبروين بمن باكو صار أيكوا سجنان إلا صعد على dadka la soo eego xilliyadan adag ee abaaraha iyo jiilaalada marka maanta safarkeenu wuxuu dhaaray inaan soo dheendheeno xaaladda dadka deegaanka ay ku sugan yihiin marka halka waxa la yiraahdaa dhagaxyo aad baa la yiraahdaa tuulada dhagaxyo aad baynu ka sii dhaadhici doonaa ilaa iyo waxaynu u sii socon doonaa carar reeban tagi doonaa maanta waxaan caana ku dhamanaa tuulada ilaa lafta tiinka oo in badan la soo joogi jiray deegaanka maanta aan joogo runtii in badan baan kusoo caana maalay markaa maanta deegaankii baan booqanay waxyaabaha ugu horreeya la isku soo dhoweeyey markaa miyiga tagto waxaa ka mid a caanaha markaa caanaan halkaa ku dhamanaa ani iyo asxaabta halkan ila joogta Axmed Nuur iyo Axmed Qaro markaa ee kusoo dhawaada lafta tiinka barasho wanaagsan waa halkii dhashay ninkane بالقرآن برحمه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة قد زان لي أغلى على واحد نوشي كتبين ديقان كان أقوان أدول لي ذحي مدين لك با مدين تلك با كو قد نبيسي أما تكسوريتي والله بس سؤال في يعني ورتها ديقان كان مريقا يرا وانشوق جرى دول كان dulka horta sida guud qadow waa la isku dhaalaa dulka qadow waa la ilaahdaa qadow iyo qodaal bay kala yihiino aanu runtii qadowga kuma badnayn laakiin waxaan ku badnaa qodaalka dulka Gabile iyo duleedkeeda shabeelle iyo lafta tiinka iyo dhulkaasaan aad ugu badnaa laakiin halka lafteeda runtii waa niban jiro in badan baan aqaanay dhulkan oo iguma cusba laakiin dhulka qodaalka kaga badnaa halkan lafteeda waan aqaano waxaan xasuustaa maalmaha qaar yani ma garan karo waxa isbedelay ma garan karo iminka way naga gaadhi wadnaa ee maanta leen dhulka dhex soconay inagoo gaadhi wadna haddana dareemanay inaynu safarnahay laakiin waxaa xusid mudan dhowr sano ka hor waxa weyaan halkan waxaan Gabile imaan ayr kasoo lugan jiray dabeedna halkan waan iman jiray oo waan ka noqon jiray iminka laakiin sina waa suurtagal uma hadaan soconaasa